wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan kalamaan ay waxa la yiri saaxiibadaadu waa dar kula socdo kuusahan ahaadiyo dar kale oo ku sirayo sunta ku walaaqo adiga uun ku sababe kala saar labado kala soocay kala saar labado kala soocay ayay noosinaanina hayno kala sokeyad war abdullah waxaad ka tagtay saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo sama ku falaayo iyo qaar sindadabiyo ku dhiga sarsaariyo seedaha ku gooyay kala saar labado kala soocay kala saar labado kala soocay ayayno sinaneene hayno kala sokeyaan arbo kala maanay dhaga hadalkiin hadda waa fahmayaa adduunyada dawladda Soomaaliya dawladda saaxiibka la in qarkoodna la goynayo qarkoodna garab la siinayaan waa muuqataa laakiin hadda been lama sheege madaxweyne Xasan siyaasadu ciyaaraya hadda waxaan la yiraahdi xog laga badiyaan xeerad laga badin taatikada uu la yimid cid hore u isticmaashay ma jidho Itoobiya iswaale si xog nagu fantay maraakiibta badda iyo ciidanka maysatayna hadda sidii balafkay dhalasho maanta loo qus dhabay bashiir waa tii hore loo yiri ninkeeban qonofkiyo qaan sameer iskarano saahibadi quwiyo ka qaadan karino loogu qus dhabaya albo basha dalkaasi mar haysaa turkiyo afrikaan oo dhanka itaal roon ayaa abniga badal lagu wareejiyay mar dhowna waxa la arkay hayaaba la yiri ciidan badada Soomaaliya leedahay maraakiib raxan raxana wata oo badda Soomaaliya dacal ila dacal afarteeda koonaysa oo ilaalinaya warnimo turkiga ka duwaba ka ogaaynay badalan gadar ay hatana waan walaweynay hata abi qabiyo qoraal ka dhigteen oo turki u yeeratan anagana ingiriiskaygi me war waqlo shirka golaha amaanka arinta Soomaaliya looga hadlayay waxa ka hadla safiirka qaramada madaw ingiriiska u jooga wuxuuna yiri waxaan aqoonsanahay madax bannaanida Soomaaliya iyo Israa'iil labada gobol ee lixdankii war xurriyadda 18kii may inaan dib u la noqonay maanu ogeyn war kala maanay waxa la yiri markii inaan taageernahay adaawo ku soo tashaday badeena u soo tartamay waa ka naga tiiriyo abaal waan buu na taray turkigu Soomaaliyeey abaal waan buu na taray turkigu Soomaaliyeey turkigu Soomaaliland eed buu naga galay anaga warramee u lalangeed kaga aad korto leen diibiday urduwaan hadda badal siinay hooday kula naga korne arboomada waxa ka guuxay waa ognahay muse kama sokaysine laftinaga irkinaga badinaga dulkinaga wadanaga ariyana baa naga waa socow weydo bariga haajadu waxay maraysa xabaashaa dow ku faanay xuk xasana xeelad waayaqan xabaashaa dow ku faanay xuk xasana xeelad waayaqan war kala maanay war ma haysan labada aqal ee baarlamaanka booma mooshin bay keenan waal madasturka ba hor istaageen iska dhaxmilimeena warani gaashan meeyu kala baxeen war mar labaad ee mushaarkii kororsadeen war dad falanaatiin waxna la idin ma sheegi kare labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu shir albaabada u xiray maanta galeen u baa wadaaqadu ma furayeen war baarlamaanka mukeef laga madbana beenta iska dhaaf war daaqad iyo mukeef wax ka weyn baa laga hadlay saxaafada banaanka la iska geeyay war war la qaado ma hayna miyay dhahay warkii la qariyay qarsoon ama qubtoba san leey ma arin jirnay wariya war abi miya la diiday inuu live ka fiirsado waan wala weyn wax kastaba qariyo muusabixii waa og yahay u baa ma ragii siba jooga war waligiin kala maanay warka waa dabtisan sidaad waalantihiin waa iska soo koobaya labada aqal ee baarlamaanka heshiiska turkiga lala galay aan saxiyeen waliba tir aqlabiyada hon waligeed la arkin ay ku aan saxiyeen halkaasna waxaad iga cadaatay qof kasto Soomaaliyo damaca Itoobiya inuu aad ugu xun yahay dib ku hayay turki difaacaya hadii la helana wax la soo dhaweeyay inay tahay warbeen aan sheegana saddex xilibaan aad diiday heshiiskaasi 213 codaysan lagu yiri war saddex xilibaan oo diiday ma baasaboorka Itoobiya haystaan war xilibaanada ha u gafinina fikirkooda hore u yihiin warba difaaca dalku fikir uma baahna
وانا مقدس بشير ودني من قرقبا واربد كوين انو قبصد ايمان كاري وايين تركي ما ايمان كاري مدحوينها قرنك الصومالي لان مجاهد مسبحي حلديد جواب علس بو بحيي اما تركي هذا اما مساري هذا انك الدولد وين وافريكان بانا قوصنطي دي مركينا الاحترافين الصومالي واتشكيدا دبتابان وقان نيبو يري حسن شيخنا مركي ديارة خيرية صارنا اينا دوغين ايسي وونا داوانا يو كما هدلين بو يري ورسديتني سديدي حسن شرار دي وباها سديم موسوح كيين واريه الكيسو حسن هرقيسو تشوكي تشري بو يري والي قودنا يلغلو عالق ما فيرين بو يري هدنا اينا كالصومال لاني مقدشل قد لي حسن باكتن بي بو يري كوي وسو قرمدا يهل كاهانا تشيل كودي غي بو يري وروابا الدنيا قدون هدو موسى بيحجيال كعبانا يو ورمحاضو لايابا مواضان اركين مدحوين فرماتشو قبورين كعبانا يو ورولين دون موشي دينا لان ويل بولا اسويل جري مال ويلو ورواغ لو ورمه سيدا مدحوين حسن شيخ وحو يري اس قبسي انق يا ايتوبيا وا كو هري هشيسكا تركغو ور شيخ شريف انا سو بلا مخودي واي اربا و شريف عبد الله وا كو هري مدوين حسن شقابيلان يا ودما تريريه ور واد فلنتين وحنا ليدي ما شيغي كره تركغونا وا لوغي هي خيلغي ادويدو نغه جيساتاي وا كي نو سو غورمدي ارينتانا ودبن بدن انو بندغني حسن يشي عيدا اوغو مناتا waxay noqotay turkiga xaalad kasto na soo wajahdana turki waa dalka koobaad ee noo soo gurmada ayuu yiri hayee ninkeeban qonofkiyo kan sameeris garano saahibadi quwiyo aan daqada karino loogu qus dhebaaya miyuu yiri war abdullah turki keentaya masar wadataya iska deysaya waayel kadaay porwaqraw orom noqot taya abi raadaya badassisaya waayel kadaay war bashiirow dowlad noqotaya dani gogol dhigya hasan diidaya waayel kadaay war kala maanay wuxuu yiri nin doodaha loo dhigo dadweynaha ka qayb galay doorad galab daayin baan ku dhaartay dal ninkii xaraashiyo nin xoreeyay kala duwan nawar muusu ku dhaga hadlay war waaq loo maadiga ku nabay cid gooniya lama sheegine ariyada samayay abdullahna waxa uu yiri nindii bay dulki hooyiyo idacshay maan isdaafsana nindii bay dulki hooyiyo idacshay maan isdaafsana war abdullah urun hal isku sheege ma somaliland ba dulki hooyo kuwa obow yaa u diidahaya hubsimo hal siista nin ragi habeeyo hubu qtiri danu deer adigo hadraya ilbahaaga hawturin haw halili unistee warwaqlo meenad magal hubsi imanin haldan sistay hubsi imanin haldan sistay waxaan lo heleen haan lagu shube haysoodan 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 war bashiir waxaad ka tagtay inkasto ay haweenkiyo ragu haatan simayeen war walow weena war yada mantis ammana waatan igularan heristana nasiibkay waqla waxa kala leeyin hadaa diido hadalkayga habeen waan nasiibkayga halkayga aan ku sugaya warwalin ka laaray meel haad ka boobay hilib malee waraabihi u hoydo waxubso aramadayo adna waxaad ka tagday meher gala mahundura adi hortay rogtay warxulibaan abdirahmaan qadir shukuur qoraal iga qosliye soo saaray wuxuu yiri war ma faisal xaru walaabuu jawaabin war faisal warkiisii wax laga jawaabi kara ma ahayna waxa uu yiri wiilka muqdisho lagu dilay dawladdu ma jirtee laba beelood aan u haysanaa waragalsiima MMTV maxamed lagu wuxuu yiri alla ma hadii maanta xurriyadeedu waan haysta aabahayara u soo dagaalamay xurriyada Soomaaliland dhowradeeradiisana waa magacaabo u soo dhintay maanta wiil yar oo qurbajoogo aan dalka warka haynin inuu ugu hantado aqbali maayo war waxaad ka tagtay ilig sheegay in dabaqa xurta lagu dijiyay war waxaad ka tagtay ilig sheegay in dabarka baaskoolad laga dhuftay war ilig waxa uu yiri maadaama maxkamad intana la saaray dambina la ku waayay qalabkii iyo hantidiina ka burbursan rabnaa war wiilkii ku eedaysnaa Luul Cabdiciis oo marwoodi saayid inuu gubay maxkamada la soo saaray dood culusna way dhaxmartay xeerlaaliye dacwada ku soo ogeey qareenkiisi eheladii labada dhinacna goob joog ay ahaayeen hatta arurti Allah u naxariistay ee Luul ka geeriyootay waa la keenay barada waydu ku aqaanida baradanaad mikrofoonka meesha dareebtaan la aadaane idin mana sheegin warkaan aanu wax aridin wada hadal
dalka xildhibaan Cabdiraxmaan Xamse Kuure wuxuu yiri in kastoo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas'uul ka yahay gobnimada iyo madaxbanaanida qaranka nala kuna aamino waayay inaan heshiiska aragno ka doodno kadibna aan go'aan ka qaadano isagaan aaminayo noo hadalna waa la diiday markaan aragnay hirarka xamaasada iyo sacabka iyo mashxarada lagu laray ee difaaca badda ayaan aniga laftirkay wadin ciiga ka jadboodayay wax ka ansixiyay buu yiri Nawar Cabdiraxmaan wuxuu qaaday badu leeyd qabooba hirku booda deera booliyo uga aashaqu bergooyo weyna Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega